maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwadda eedeysan xidigle cabdinaasir daa'uud sheekh xasan oo dilay taliyihiisa ururka dhamme cabdi maxamed axmed hurdaye bishii tagtay sebtembar 29-keedii ee sanadkan 2020. maxkamadda ayaa dhageysiga fadhiga kadib xidigle cabdinaasir daa'uud sheekh xasan ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta مرحون عبدي محمد أحمد هداي وحالقوقو ايدينا يا دنبيق اهديل كاس اه ايا داوا عولوس كدي مركي اتسيب برير اه ادي شي مرحوم اكس لما حوقا عبدي محمد احمد او اها تليهي وارقو كنتون اي سقالات اقايديد كحوقا دالك سوماليات سيدو كلانا اتداوا عوقي ستاي لبنياشا كلا اه احمد محمود احمد ايو عمر احمد شيخ محمد واقل ايداس waxaan ku galay xuquuqda iga maqan si qalad iga maqneed anigu shaqeynayo ay xuquuqda dhibic laga saaray barbalan timilna way qabsaday iyo talayaha dhintay intaynu isla joognay ninkan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan erey waa soo labisatay maanta shaqo tagaatay inuu talayaha dilaan ma aanu ogeyn sooma marka gaari taayare laga dejinayo meesha taagnaa gaarigii anaa dul saarnaa cabdigacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha maslax gaariga taayiradii usoo tuuraya iyagana waa xareynayeen ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinayay gudaha ku jiray waxbuu xisaabahay qolku ku dhex jiraa marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari bijiya meesha taagan taliya oo dushiisa anay aan saarana saasaan u fiiriyey waxaa iska kor dhacay maslax iyo taliyihii waxaa isiri dadkii o dhan waa la dilaaba waa ashidaanta waa ka booday baabuur gaariyaan ka booday nafta orada igu aaminta cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer uu u dilayo cad wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa waxaan ku jiray baqaar gudihiis alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts baabuura iridda ii taagnaa baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas rasaastii markaan ku soo baxoon bal eego fiiri aan isirina iriddii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan aan itaa lagna ay baqaarka gudihiisa ii jirto dhaawacaanaan la kulmay waxaa kaloo ku xigay gootaa gooti ku dhacay xabadda oo ku yaalay stoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenka xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas saddex baalato kusilsiriday gootaa gooti uu ku dhacay tali ururkii adana wuxuu ku siiriday baalato kale dhulka ka sidhex baa baalatadii baalato kale wuxuu ku siiriday derbiga meeshu taliyaha ururka fadhiyey baalato kale wuxuu ku siiriday kursigii u dhowaa allah u naxariista marxuumka u fadhiyey taliyaha ururka fooqan waxaa ka soo galay saddexdii baalato uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta waxay gaaraysaa ilaa 16 baalato laakiin xabado ka badan ayuu riday 2 qasamood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogdaga soomaaliyeed sancada diyaarad ku sancada ku damaayo gordon iyo qaybta kale hurinta ilaalada naxtooyada uu ku dhimay ilaahay uu sidacana xabda ku lihay eedeysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey eedeysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan maadaama uu yahay farsamayaqaan dabka yaqaana wuu ka haray wuu aadi waayey wuu baqay shaqadii ciidanka way dhaqaaqeen wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hal iigu fasaxo beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey wuu dilay sarkaalkii shaqeynaya ayuu dilay isagiina shaqadii wuu ka haray mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh sarkaalku ma aha askari waa sarkaal sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ciidamada dhexdeeda siday ku tahay sidaa darteed
maxkamada sharaf kale waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga cabdi maxamed axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay qarashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fudey ay ka mid tahay mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaato ay haysatay maxkamaddina uusan jawaab wareerin uu yiri dembigaasi eedaasi leejeediyey ee leegu eedeynayo ana galay qarashada dembiga waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fudeeya in toogashan diyaaran u ah mag inaan baxsan diyaaran u ah labada diyaaran u ah dood dheer kadib maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjooga ahaa goobjooga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay dooda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane xidigle xoogga cabdinaasir daa'uudtii xasan cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum cabdi maxamed axmed maxkamaddu waa u xirantahay cabdulaahi maxamed sheekh doon warbaahinta s b c muqdisho